annagoo go'aankeena uu ahaa inaan meeshan ka bixino saaka waxa go'aansanay inaan ka saarno waxa dawlad ee noo imaaday na dhaxday meeshan waxa laga saara ma jirin hadalkaas yar oo aan dhahaa waxa loo qaatay si kala loo fisirtay waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa kama wadin inaan ummada barakaciyo waalidkayga awalaa go'aankeyga uu ahaa inaan meeshan ka saaro inay aabahooda meesha ka saartaan oo ay meel kale geystaan hore u soo go'aansanay dheen familkiya yimid waa lagu go'aansiyay ambalaastooda la soo galeen waa la caawiyay halkan waa qabuuraha iskool Buluusiya degmada Axmed Jajab ee gobolka Banaadir saacado ka hor waxaa la baahiyay in markaasi booliska Soomaaliya uu amray in markaasi dadka halkan ku aasan laga saaro balse taliska booliska Soomaaliya oo halkan soo gooyay ayaa beeniyay arrintaas waxaynu ku tilmaameen waxba kama jiraan afeenka ciidamada booliska Soomaaliya oo halkan kula hadlay safarda wuxuu sheegay in booliska Soomaaliya haba yaraatee uusan jirin war ka soo baxay ku aadan in markaasi dadka halkan ku aasan laga saaro qabuuraha waxaana markaasi arrintaas ay ku tilmaameen mid been abuur ah kan waxa ka hadlay Jaceel oo ah wiil uu dhalay Allaahu naxariisteen jilaagii caanka ahaa oo markaasi maanta halkan ehelkiisu ay ka saarteen isla markaana goob kale ku aaseen waxa uu sheegay in ka qoys ahaan markaasi ay arrintaasi ay u sameeyeen balse uusan jirin amar ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda amar ka soo baxay aysan ku saarin balse amar ehelkooda ah ay ku saarin Jaafar Maxamed SBTV Muqdisho Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhaqaatiir ajaanib ah kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmo la'aanta ragga dhaqtarka ayaa ka daaweyn doona cudurrada ku dhaca haniya iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga biyo baxa degdeg ah xamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta soo booqo isbitaalka ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran iyo warbixin dheer iyo baaris dheer oo la sameeyay waxaa la ogaaday in goobtan ay dadka balwada kala duwan la habeen iyo maalin isugu yimaadaan si loo kontroolo loona xajiyo goobta waxaa lagu wareejiyay derbi waxaa la keenay ciidan waardiyeeye sida saakaba dhacday oo allah u naxariistee eeladii qaraabadii ajakis markay imaanayeen ciidankaas soo dhaweeyey waxayna ka codsadeen inay aabahooda meesha ka saartaan oo ay meel kale geystaan hore u soo go'aansanay dheen familkiya yimid waa lagu go'aansiiyey ambalaastooda la soo galeen waa la caawiyey laakiin ma jirto amar taliska booliska ka soo baxay oo dhahaya meedadka meesha lagala baxo mana dhicin horeyn uma dhici doonto warbaahinta waxaan leenahay waxaad tabinaysiin xaqiiqda ku saleeya waxaad tabinaysaan u raadiya fakalti xaqiiqa oo dhahaya ereyga aad idinku leedihiin warbaahinada qaar maana ka filanayna waxyaabaha qaarkood ee dhacaya idaa ka filanayna maahan waxaan ku tuhmaynaa warbaahintu inay dad khibrad leh oo aqoon leh ku jiraan laakiin haddana falka noocaana markay dhacaan waa idin tuhmaynaa waxaa idinku tuhmaynaa in warbaahinta naftirkeeda professionalist ahaan ayse wax tayo la jirin si warbaahinta tayo u yeelato ilaaliya xaqiiqda ilaaliya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarumo uu leeyahay waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed ee dadku uga aasan yahay goobtan walaal xura u tahay haddii qof uu kaaga aasan yahay aad meel ka haboon u haysato cid kugu haysata male haddii la bixinayana waa siyaasad guud oo dowladda u degsan hadday rabto ayadaa idinku soo wargeli doonta laakiin wararka ku tirkutaynta ee waxaa la yidhi ha la baxsada meydka cid dhacdayna ma jirto ciddii doontaana ma jirto waxaa garabkayga taagan marxuumka ajakis wiilkiisa oo asaga ka mid ahaa dadkii maantay goobta meydka kala baxay laakiin historigiisa asaga idinka sheekaynaya ee sababta ku dhacday mana jirto waxaa idin xaqiijinaa oo istaagan idinku xaqiijinaa meel dowladda amar ku soo saartay dhahaya qabuuraha la faago mana lagu baran mana dhicin laakiin ogaada goobtan waa goob ciidan goob ciidan waa ogtay in ammaanka la sugo inay qasabta in la ogaado cidda soo galaysa inay qasabta in la ogaado wax lagu duubayo naftirkooda inay qasabta sababtoo ah kiisaska dilka ah ee qarsoodiga batay ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarun walba oo cid lagu duubi doono oo hadda qabuur ah waxaa samayn doonaa kontrool sababta qofka la duubayo naftirkiisa meeshay ku jirtaa in la ogaado wuxuu u dhintay sababta u dhintay meeshuu ku dhintay cidda duubaysa inay ehelkiis tahay waxaas dhan waa la xaqiijinaa mana dhici doonta goob damba oo qabri ah oo qof lisaga duugayo oo annaga aan aqbalna insha allah si looga hortago arrimahaas kiisaska qarsoon dilalka qarsoon ee magaalada ka dhacay si aan uga hortagno waxaa isla qaadanay inaan sameyno goob walba dad lagu aasaayo qofkaad aasaysa haddaadan wadin warqad caddaynaysa sababta u dhintay iyo ehelkiis inaad tahay inaad iska duubi karin dhibaatada dadkeena ka soo gaartay waa ka waraysaa midiya waa la socotiin waxaan jeclahay
مرحوم أجاك سويل كيسا إنه كلمة كيرادو وحقيجيو وحقيجيو سببتا كوكاليفتي إنه كلب أبي سقوبتان وأسقنا أد ولا سكرتان هاي كسودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا وما سنتهين دمان تلفشنا ذا ماشي جوجو ساكي هل كانوا حاكا داعي أبيغا وحانو ماضي أول بهورتا وحان ربي وحاقو آنسا ذي إنا والد كي قرتا آبا إنتا آن كبحيو وآن كي قبحو أها أول بإنا ماشي آن كبحيو أنا إنتا قو آمين هايو وحا داعي أنا أقول لك أن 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 marku aabadhintay waxa sababta loogu duugay waxay ahayd maadaama madax badan ay ka qayb galayeen ay san jirin meelo dhaadheer inay aadi karaan saas dartiisa koogiiba loogu duugay marka maadaama arimahan ay soo bateen wixii aan aragnay waxaan go'aansanay awl anagoo go'aankeena uu ahaa inaan meeshan ka bixino saaka waxa go'aansanay inaan ka saarno waxa dawladda ee noo imaadeen dhaxday meeshan waxa laga saaraa ma jirin إن شاء الله سيف يعني سيف ونعكسن أسكت ماشي جوكت وين هو عايزي وين سود بيسي بركة سهرة نيني باورتي لونه صوف سحين بركة عدى بركة أو إذا عدي هذا الكي آير هذا الكي عدى حلقة تي إني أنا الدولة تي أمرتي أي هذا ماشان أباء كساريو هذا الكاسير أو عندها حلقة تي سيك اللوف سرتي عند شعب الصومالي تشاكي لها كما وذن إن أمد بركة عيو والد كي أول أبو قان كي هو ها إن ماشان كسارو أو ميلان عن ليه كر أول كي والدين تي دلوك دوج جر إن هو كدوج وحكى له أحد عصب أو عن دولتي وحياس عن كل جيد إن ما أهن شعب كانوا حلايا هاي قفل بحر واي والد كي سمعش ورب كدوج عن كرا أول أنا أبو قان كي قاعد إن ماشان كبدلو عن ملك لجيستو أو والدين تي دلوك دوج جر مركا وحكى له عصب مجر إنت سعيد شجع هذا ما سنتين.